intaan meesha fadhida sudux ceelka la qarxiyo hal nafla kuma halin. galabtii markii la caraabay sagaal nin aan ku harin. nafla kuma halin. sagaal nin kaliya aan ku harin. intaan 12 sano 12 habeen aan laga jooga caruurtoodii iyo wayaqaalkoodii war kama haya. ma horta alla yiraahdeen waxay kaa jiraan qoraxsid waxay u soo fadhiisteen oo inay difaacaan nimankaas aan dhiig iyo dhaqan reebin. horta macawisley ayaa la dhihi jiray macawisley lama yira xaq u dirira la yira xaqa ay doonayaan u dirirayaan warka waa aan isweydiino marka hore diintay difaacayaan dalkoodana waa difaacayaan dadkoodana waa difaacayaan dulligaas ay meesha ku wadaana kala dulqaadayna insha allahu xagga kaliya u fiirbay waxaan idiin sheegaynaa ood ogtihiin walaayaal nimanka ragga deegaanka joogu oo dablaydahu waxaad ogtihiin inayna yidhaahdeen ariga tan u buurasa kawaadaa la yara nasiiya waxaan cilmi u lahay inay been tahay oo saka ku waajibin se waa burcade waxay yidhaahdeen dukaanka lacagta ka keena maxaa la yidhaah dakhligaa la yidhaah baad weeye waa baadi gibirkii xabashidoo kale waa kow waa siinle waxay yidhaahdeen mid kale keena oo maxay tah bariiskii sokorta keena waxaa la yidhahdaa fidru waa fidra waajibin adiga caruurtaanna shaqo ku maya keen haddii kale adaa u maqan waa siinle maanta waxay taaganta marka intaas waa u dhadhabi weydo qaraaray u noqoto war inaan baaruud ugu bedelno nacfigii macaana waa u dhadhabi waaye baaruud inaan ugu bedelno diyaar ba tihi baaruud baan ugu bedelaynaa insha allahu waxaad kaloo guusha ku helaydaan annaku dagaalkii sadasabada etoobiyaan ugu yidhi inta af soomaaliga looga hadlo dagaalku daciif ka ahay maalin meeshaan weerarna maanta waa qaba jirin markii aan galnay dhul aadan af soomaaligiisa aqoon oo laba luuqa looga hadlo waa afqoti iyo abxaari mana kala taqaadhin adugu mid ku hadlaya qof waa nagu cuslaata waxaad taqaadhin ragga deegaankow dableydaahu geedkow harsada waa taqaadhin buurtow gabaadsada waa taqaadhin markaan haddeer geedaha ay harsadayaaba waa dhaqaa inaan ku dhaqaaqna soo maaha